نقول لي يا شيخ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأحمد سلام سلام الشيخ محمد بن يا الأوسكار، الشيخ وصلت أنا رسل سبيل يود لكم على رسل الكاراتو لعب ومرنا الكاراتو مسافر سمعنا ونرى لعبنا على رسل ما يوتيوب أنا وأمور رسول بيليني، لكن أي اسمي سمعني عرب صلى الله عليه واي هاي ما يقدر لنا لو قال قافي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين. ان تكوى بوسك لك على قضان ايو ان حلقا شرين اما ان دقعانت اللغو هاين ما بنانانية، لكن واحد قعانت اللغو هايو إجراءاتي أي صعدان وهذا بإذن ما هيو ده وحي وحلي هلي أيهين وبنانان كرا، لكن واحد لبا هينين وهذا بإذن ما هيو بس يسأل دوان أما دمان إيب كود بنانان ماي إيب كود ما بنانان أيو تذكر بلا وكل جري كرا بلا أهدي بس هذا ما هذا وان كاي إبسن دونا وحاسة كاسي سن دونا وانا ده إكرتا هدي een qofku ka baqayo inuu kaga baxo in lacagta dhex loo dhigo oo la yiraahdo adeeb lacagtaasi waa iska deebaaji ama adeeb baa idma hayo waa commitment payment lacag yani lagu talagalay hubsiimo lagu hubsado qofku inuu diyaar yahay kana lacagta ma milkiin kana booski ma milkiin marka ballanqaad bay noqonaysaa laakiin haddii ay wuxuu iib tahay oo qofku lacagta qaadanayo oo isticmaalayo asaanu hayninba wixii wuxuu ka mid noqonayaa buyucda hadda tilmaamaynay ee soo gelisay beec qadarka ee kaladu ay ku sugnayd mana banaana. Su'aasha labaad YouTube-ka lacagaha laga sameeyo waa laba nooc, sida aan xogta ku hayo walwaani laga fara dhuudhuuban yahay baababka, haddii wuxuu ay kusoo mareen iclaanaad faaxisha iyo naga qaawan iyo xayeysiis dad aan sharcigu ogoleyn iyo wuxuun munkari hadduu soo marayo YouTube-kaas aad isticmaalayso oo aan filay sida badan inay tahay shirkadahan lacagta bixin waxay ku bixiyaan iclaanaadkooda xayeysiiskooda inuu haddee beed mahayo dee socdo oo ay faafiyaan. Marka haddii wax munkari marayo ee haddee beed mahayo YouTube-kaaga uu marayo oo sidaa aad lacagta ku samayso ma banaana. Haddiise waxba ayan maraynin anigu aanan garanaynay shirsiyeyn kale sida su-aasha u dhigay saa'ilku, aanay waxba marayn xumaanihi waa iska banaanaysaa. Ilaahi subxanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wataaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, isu kaalmaysta ee samafalka iyo wanaagga iyo lakacabsiga ha isu kaalmaysanina xadgudubka iyo dembiga. Marka dembi in lagu kaalmeeyo cidnaba ma banaana oo adigu aada waddo u noqoto munkarku inuu faafo. Marka haddii munkar soo dhex mara YouTube-kana ma banaana in lacag ku qaadataa, haddii ay mutajirina waa banaan tahay. Wallahu aclam. Jazakallahu khayran. Su'aalkan wuxuu leeyahay xawaaladda iga sii dir ma banaan tahay, waa su-aal macnaha dabcan qofku wixii xawaaladda laga lahaa oo khidmadii uusan bixinayn shirkadii waran iga sii dir hadhow gadaal midha ka bixin doonaa, laakiin haddaas su-aasha isaguna xawaaradda iga sii dir ma banaan tahay. Tan labaad, furaha dukaamada la kala gato ma banaan tahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mucaamalada xawaaladda lacagta iga sii dir ma banaan tahay? Culimmada muslimiinta ee mucaasiriintaahi way ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay ma banaana, waxaana sabab looga dhigay inay tahay dayn faa'iido soo jiiday. Qofku wuxuu ku leeyahay lacagta iga dir, dabcan commission buu doonayaa. Qofka kan lacagta diraya ama xawaalad diraysa commission bay qaadanaysa, amaahna way ku dirtay lacagta. Marka halkan waxa isa soo gelaya bay yidhaahdeen amaah iyo faa'iido, oo qardigii qofku xamaahiyey wuxuu keensanaya in faa'iido laga helay. Culimmo halkaas bas waxay tahay ma banaana. Culimmada waxay yidhaahdeen may waa banaan tahay, jihadu waa munfaka kala duwanta,
ومعنوه يهي حوالد وحي قاصا كوميشنكا ماها اماها وا اديغا برتانك العتك غدبنيان ودن اي ودن كلا غينيه قولاس نعت لو حلال و بنانت قول سدخاد وا دخدخايستين وحي يراهدين تكلفه ايو قيمها كغا بخي حوالد خرش اهان هلكا معامله اما هلكا ترسيشن وحا كغا بخيا وي قادن كره لكن كديرات ما قادن كره وعن كسببين مثلا أبا وحي وكول كيش بريسي أماه بخار بوحيستا كيش كي بعد الباب وصوليكت وحكول إيقا وقول إيقا جارسي وحاتري هدان ذاتك وقاضي إنو قاري قعر إيو قاري إيو حبال لقو حمال دي خرس بالقات دوني خرس مبيل مالك رحي ليهين أماه دي نواقوني أذيقي نواقوني مالك إنتي أذيق كو آدني خرش أهان كقبح ضي حوالد معاملات حوالد قد بنتي أو كلية بقارن كلام لكن هذه كبرا قدرا وحي أم مقانا إساء إني أماه دي كفائدين وتقولك أولا حد حاسني وقولك وأرانا إيا خرش يكون بحي كلية حقاته حقارت حوالد لكن مشكلة دي وحي كتمد سيلو قياسا إيا أما لو تشانقوين إيا خرش كهال معامل أما هال ترسكشن حوالد كوب بحيسي هال قف حوالد دي سلا حسابني على الأدق بين نقط ولذلك قول كهراء أرانيا إن لديدو إذا أقول لك إيه جيو معاملة دي حستاكتو حلال حلال يا حرام وحال غلبة جانب حرام إذا اجتمع الحلال والحرام غلب الحرام وقاعدة فقهية هدي حلال يا حرام أي هدي بعيد ما هيو كل مان وهل شيء كل مان جانب كحرام تبع الله يلي حوتشية وشيء حرام باللودي رسالة إذا التحويلات المصرفية بعد مسألة كجها الله سدها قولنا وانكو شيء قول كي لا رجحنا ذي وحنا نقول قول كي دحيح أن شيء لكن مركي أن واقع وسود دقي بنوم سياسي وشغلني حول هذه أن دح إمد قول كي أرجح وإلا أتكاد فلنتيس ولذلك وحنا أن نقول قول كأرنا إن أنا بنان إذا نجي أجيو ماشي حرام كإيم الله هل سكر دافو حلال الله وحلا استعماله صومار الحكومة ماذا خير الحكومة يلا شر وطوق هاي والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم فرياشة أما معاملة المفتاحة لك لقطة مهردة وحكو بناية هاي شروط كو وحاب بنان أصولك بنان كم بدأ إن قفك أوي هاي هذا بيد ما هيو قفك قدق لها oo kiradii suuq qaybsan laba qaybood waa hadii suuq asal looga dhaqmo oo marka wax urfa ay tahay oo waxaas wax qal muftaax weey bil wal bar inta sad bixnis way banaanta waxa kale oo banaan qof baa laga kireeyay tukaan ama meherad ee muddo la sii 5 sano ama 10 sano wax la mid ah muddadii ka hor hadii qofkii u baahdo guriga la yiraahdo inuu iga bax een dambaan u yeeshay wuxuu xaq u leeyahay inuu xaq al-miftaah ka qaato taban dhikradii sanadihii hore waa dhamaatay laakiin inuu u ogolaado tanaasulka ah heshiiska aanu galo 10 ka sano ah 5 sano kamid ka tanaasulay wuxuu ku qaadan karaa xaq al-miftaah een suwar ka noocaas bay culimadu ku baneeyaan xaq al-miftaah laakiin qof kiradiisa dhamaatay oo haday baa idmahayo 5 sano kale 6 sano way dhamaadeen حق ومدي حق المفتاح هذه عدو حقوق هذا سو حقوق قادن يقف كي إسكالها هذا بعيد ما هيو اسمها مهرضة أما ملكها لها با يا أخي مثلا حقوق قادن لكن قف كده يصير لما عطي حق يقولها انتفاع يقول يقال إنه كو انتفاع ورد ما عطي هذا عدو كوا ده شين أيو حق ومدي حق المفتاح نقاط لكن حق ولا أنتو جديد سو ملك هذا دونه سو كده ده حق ويا شيء انتفاع يقول يقال إنه قاد صح حق المفتاح والله سبحانه وتعالى أعلم. جزاك الله خيرا. سألك أن أقول لك يا قارئ أيان كريستي كتب شدال أيان كرري ورغم ذي شدال كنا واداتي. كرم يقول لي هي نك قارئ لها شدال كي داتس مقول لها. تفضل شيخ. مسألة نوع عصو كلاه ومسألة وباهن قلت نوع عصو كلاتها هي دي حيثيات بدل لقفيري. ومسألة كاسو كلاه وحيو اكتاهي اني بعدها هي ma jira ku wacan tahay in dhijawaan badan laga eego ma tacadi baa dhacay ma dhicin miya yani wax badan laga fiiriyo
marka masada qofka qaba inuu dee ama culimada u yimaado ama jihaadka mukhtaska u weydiiye ku wacantay wallahu aclam. Kan wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel lacagta lagu sarifo, kolka mararka qaar waxaa isoo mara laba lacagood oo isku mid ah oo dollar ah oo dollar wada ah, midna waa duug midna waa cusub yahay. Labada lacagood isku mid kuma sarifo oo midka cusub ayaa lacag ahaan qaalisan. Ma banaanta shareecada Islaamka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii lacagta lagu gadayo lacag kale ama nooc kale lagu gadayo, heshiis bay ku xidhantay. Dollar baa waxaa lagu gadayaa masalan shilin Soomaali iyo wax lamid ah, heshiis bay ku xidhantay. Boqolkaaga ama 3 milyan kasii ama 2 milyan kasii waxaad ku heshiisaan bay yaa heshiis ku ansaxaya. Laakiin waxaa shardiya hoo iyo hoo kala gudoonkii baa shardi. Marka lacagtaas isku midka ah qadar ahaan boqol dollar iyo boqol dollar, midna cusub yahay midna duug yahay, adigu waxaad ku bedelaysaa hadduu lacag kale yahay oo shilin Soomaali masalan yahay, wixii aad kaga heshiisaan baad ku gadaysaa in la kala badiyaana dhib ma leh haddii lagu heshiiyo, wallahu aclam. Jazakallahu khayran. Ninkan wuxuu leeyahay sheekh, waxa aan lacag ku darsaday agency waa kuwan diyaarada dabcan, waxaan ka qaadan jiray lacag dhan 200 dollar anigoon u fiirin jirin khasaaro iyo faa'iido midna. Sheekh, lacagtaas ma ay xalaal baa? Waxayna ahayd heshiiskeeni. Dadka wax isku darsada waxaa ka mid a qaacidooyinka aynu tilmaanay almushaaraka fi rabhi walkhasaara, yacni waa inay khasaarahana wadaagaan faa'idana wadaagaan. Faa'iidada waxaa loo eegaya heshiiskooda, laakiin meesha waa in faa'iida jirta. Hadda waxaa loo dego nisbadee buu qaadanayaa qofkan, nisbadee buu qaadanayaa dhinaca kale, ha loo dego. Khasaarahana waynu tilmaanay in loo wadaagayo sida hadba xooluhu ay kala yihiin. Marka qofkii lacag go'an haddii shirkaddu u ballan qaado xoolaha ee ku leeyahay ama sahmiga ku leeyahay ma bannaana, waayo waxaa dhici karta in shirkadiio khasaartay isagoo lacag qaadanayo, shirkadiina uu ka mid yahay, shirkadiina uu ka mid yahay. Waxaa dhici karta in xoolo badan la faa'iiday, gebigiisuna 100 iyo 200 dollar ka qaato haddii sanadba bil walba. Marka qaacidu waxaa weeye almushaaraka fi rabhi walkhasaara, waana waxyaabaha ay kaga duwan tahay axkaamta sharcada Islaamkii qawaaniinta kale ee maadiga ah, oo asaas iyo haddaba bays aada u adag bay ku dhisan tahay. Maxay ah wixii shirkoobaya waa inay dhib iyo dheef wadaag yihiin. Marka qofna dhibta iska qaato, qofna dheefta keligii qaato lama ogola. Marka lacagta 200 ee qofka loo ballan qaaday ee aan loo eegin maxaa la faaday maxaa la khasaaray ma bannaana, wallahu aclam. Jazakallahu khayran sheekh. Insha allahu tacaala, su-aalo way tiro badan yihiin, waqtigii cishaana dabcan waynu gaarnay. Ardayga ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka caawiyaa ardayda admishinka, dabcan waa qabuulka ee jaamacadda. Marka laga soo tago lacagta admishinka ama qabuulka, lacag ayaa ii saaran, sidoo kalena jaamacadda lacag ayaan ka helaa. Maxay noqonaysaa lacagtaas? Maalmadii ducadu lacag ku qaadanaya jaamacadda iyo ardayga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagta qofku qaato khidmada iyo commissionka waxa la yidhaahdo, ee qofku adeeg waa ku qaadan karaa, oo qofku intuu hawlu qabto qof waa ka qaadan karaa wax kharasha wakaala biajr baa la yidhaha. Qofku waxaa loo xilsaaraya hawl, mushqaydna waa lagu siiyey, waxaana ay ku kala qaadanayaan waxay ku heshiiyaan hadba oo la sii cayimay. Laakiin waxaa bannaanayn ee laba dhinac oo aan isogeyn in midka sadexdiisa laga maalo. Yacni qofka kan loo soo dhammaynayo admishanka iyo qabuulka jaamacadda waa inuu og yahay jaamacaddu inay ku siiso commission iyo mushqaayad, oo sidaa ku gala oo dhacdo mid kalaan kugu daraya. Laakiin hadduusan taa ogeyn oo xaggana aad laba eef xaggana ka qaadato xaggana ka qaadato, oo hadduu ogaan lahaa aanu kaa ogolaadeen ma bannaan. Ganacsiga maanta jirna meelo badan noocaasa ama wax qaab noocaasoo badan baa dadka u dhaqma, oo xagga iyo xaggaba qofku inuu ka qaato ee lacag ayan is-ogeynna baa dhici karta. Hoteelada kareentooda ka mid a sacuudiga oo kale oo aada loo dadka xajka iyo cumradeeda loo kareeyo, qofba hoteelkan wuxuu ka qaadanayaa lacag, dadku kareen wuxuu ka qaadanaya lacag, ismana oga. Marka wuxuu ahaa hal adeeg,
hadiiba laba lacag lagu bixinayo waa in laysla ogyahayo wuxuu wax macruufa yihiino qofkii bixinaya raallisaa ku yahay ku gala. Haddaanay ahayn inaad hal haw laba juho kala duwan kaga qaadato laba komishan aanan isku waafiqin oo labadaba ogolaan ma banaaneyso, wallahu aclam. Su-aasha u dambaysa waa su-aal yar wada akhrinaya ku culimmada soomaaliyeed. Ujeeddo mawduuc u baahan culimmadu ka hadasho kaylkii oo la nuqsaamiyey ka ganacsiga raashinka iyo daawada dhacday waa dhibka ina haysta 28 sano. Xalka keliya waa culimmada oo ka hadasha kana wacyigelisa ganacsatada inaysan qayb ka sii ahaanin sii socoshada dhibka ummadda soomaaliyeed ku habsaday. Muhiimadda ilaa 2017-kii ayaan mawduucan cid ka hadasha doonayay waxaana una gaarsiiyey jihooyin wax ka dhihi lahaa, laakiin ma jirto arrinkaa cid meel ka soo qaaday. Doorka culimmada baan isku dayey inay inkastoo ayan ii suurtogelin. Wuxuu si gaar Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waxaan u raadiyey si aan u helo wankiisa waase ii soo rabweyday tala soo jeedin. Waxaan alle mahadiisa in culimmadii sharafta badnay kuwoodii ugu qiimaha badnaa inay nala joogaan Kambaala. Waxaana soo jeedinayaa inaad ka hadashaan una caqli celisaan dadka ka ganacsada raashinka iyo daawada dhacday maadaama aad tihiin culimmadii dhaxashay ambiyada. Fadl Sheekh. Wa su'aal caama insha allahu matoorka gabagabadiisoo kale tawsiyaadka lagu soo dari karo way fiican tahay oo si caama culimmadu day wada joogta looga hadli karayo. Su-aalda hadda jawaabteedna waa macruuf, dawo dhacday iyo raashinka in la iibiyo ma banaana, laakiin waxa u baahan wax jawaab kooban ka ballaaran oo ay culimmadu si mug looga hadasho insha allahu tacala. Markaa culimmadeena ku samaynaa, jazaakum allahu khayran. Insha allahu tacaala intaas bay caawa inagu dhantay. Insha allahu tacaala waa inoo iyo insha allahu tacaala muxaadarada soo socda oo laynoo iclaamin doono insha allahu tacaala bacda salaad haddii allah wada ilmo maasantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.